madaxda reer galmudug oo ugu horeeya sheekh shaakir iyo dhammaan shacabka reer galmudug waxaan ugu hambalyeynayaa agaasimka munaasabaddan aan isugu nimid oo aan aaminsanahay inay baal dahaba ka geli doonto taariikhda ummadda soomaaliyeed. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo martida noo timid walaalkay ambassador Giyo oo matala urur goboleedka Iged iyo walaalkay ambassador Madeira oo noogu yimid iyaguna halkan inay noo muujiyaan inay dadka Soomaaliyeed garab taagan yihiin meel walba ay joogaan, gobol walba ay joogaan. Waad ku mahadsan tihiin garab istaagga, waad ku mahadsan tihiin inaad magaalada Dhuusamareeb noogu timaadeen si aad noo garab taagnaataan. Halkan maanta fariinta ka muuqata oo la soo gaabiyey waxay tahay inay dadka Soomaaliyeed ku tallaabsadeen rajo iyo horumar, khawaariijtana hooggooda laga cilaamiyey galabta halkan. Halkan waa reer galmudug oo fariin u diray Soomaaliyada inteeda kale oo yiri nagu dayda walaalayaal. Maanta halkan waxaa ka muuqda magaalada Dhuusamareeb in wixii 11 maalmood ka hor loo malaynayay inaanay maskaxda geli karin inaad indhihiinna kuwa halkan jooga iyo kuwa dunida naga fiirsanayaba aad ku daawanaysaan in askartii magaaladan iyo gobolkan soo difaacday oo Ahlu Sunna wal Jamaaca xabad xabad loo diiwaan gelinayo, loo qaramaynayo si ay u noqdaan xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa socota shaqo kale oo meelan halkan ka fogeyn ka socota oo iyagana isla ciidankii Ahlu Sunna qaar ka mid a loo diiwaan gelinayo inay ka mid noqdaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale socon doonta maalmaha soo socda shaqo intaa la mid a oo iyagana loo diiwaan geli doono xubno askartii halkan ka soo halgantay ka mid a ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ciidamadaas iyo hubkooda laga bilaabo maalinta la diiwaan geliyo waxay qayb ka noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu difaaci doono qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay noqon doonaan ciidan ka amar qaata taliska ciidanka xoogga dalka ama booliska ama nabad sugidda ama asluubta mid walba la diiwaan geliyo meel walba oo waajibaad looga dirana ay u tegi doonaan Soomaaliyo dhan. Ciidanka halkan lagu diiwaan gelinayo marka iyo hubkaas laisugu agaasimayo in lagu xoreeyo waddanka laguna dabar gooyo khawaarijta, waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro shacabka reer galmudug dhammaan meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa cadaado jooga iyo kuwa gaalkacyo jooga, kuwa xeraale jooga iyo kuwa huursho jooga, kuwa caabud waaq jooga iyo kuwa balanballo jooga. Qof walbo idinka idinka mid ah hub iyo wiilal haysta oo fahamtay dowladnimadu inay tahay midda halkan ka socota,
walla idin soo diraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa military booliska iyo kuwa sloopta iyo kuwa nabad sugida soo diyaari hubka iyo wiilasha waa lagu diiwaan gelinayaa waa lagu qaramaynayaa galmudug waxay ku socotaa inay noqoto astaanta qaranka astaan dowladnimo cad reer galmudug waxay fahmeen in qof walba ay qora meel ku haysato in qof walba ay hub meel ku haysato inay ka wanaagsan tahay hubka dowladda inay hayso in qof walba ay iska difaacdo qof kale oo ay qoray meel la taagnaato in qof walba ay fahamto amnigaadu inuu ku jiro inaad qor haysato reer galmudug way beddeleen waxay u fahmeen in hubka iyo qoryaha iyo ciidanka laysugu geeyay hal meel oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed askari walba oo halkan lagu diiwaan geliyey maanta wuxuu yeelan doonaa waajib cusub wuxuu heli doonaa xuquuq cusub mushaarkiisa cid looguma soo dhiibi doono bangigiisa halkan fasuulka farta loo saaraa loogu soo shubi doonaa taliyayaasha halkan jooga ay qayb ka noqon doonaan taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo mas-uuliyad iyo waajib loogu diro ayay iyaguna tegi doonaa waxaan rabaa shacabka siyaasiyiinta mas-uuliyiinta ganacsatada reer galmudug inaan maanta ugu yeero fikirkan haddii 11 maalmood aan ku gaarnay in madaxweynihii dowlad goboleedka galmudug iyo madaxda ahlu sunna madaxweyne xaaf iyo madaxda ahlu sunna uu sheekh shaakir ugu horeeyo ay aqbaleen in dadka reer galmudug ay doortaan qofka iyagu ay rabaan inuu madax u noqdo haddii 11 maalmood aan ku gaarnay inaan intaasoo qof isu keenno haddii 11 maalmood aan isu keennay ciidan iyo shacab haddii 11 maalmood aan ku gaarnay in halkan lagu diiwaan gelinayo ciidanka ahlu sunna oo qaramaysan tayaysan oo toosan qof walba oo reer galmuduga waxaan rabaa inaad isweydiiso haddii 11 maalmood aan intaas ku soo gaarnay sanad iyo 2 iyo 3 xaggee baan ku gaari karnaa haddii aad siyaasi tahay u danee dadka Soomaaliyeed oo walaalaha oo galmudug jooga haddii aad ganacsato tahay u danee danta guud waa inaad ka hormarisaa danta gaal waxaan u mahadcelinayaa wiilasha iyo gabdhaha aan ku arkay dhuusamareeb ama guriceel ama huurshee ama xaraale ama caabudwa ama kuwa noo soo qoray facebookyada oo reer galmuduga oo meel walba jooga oo maanta rajo arka waxaan idin leeyahay dowladdiinnu way idin garab taagan tahay ma daalayno ma niyad jabayno gadaal aadi mayno ma cabsanayno intaan guusha idinkula hubsanayno goolka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu